madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali cabdulla ay cusubla ayaa waxa uu sheegay in la bedeli doono magaca guud ee hadeer loo yaqaano hirshabeelle. warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena cabdishakuur cabdulaahi axmed cabdishakuur shaasha. madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali cabdulaahi cusuble ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay magac shacabka labada golo erga matalaysa ay diyaariyeen, kaasi oo hirshabeelle, waana magac maanta hirshabeelle ay magaca ku leedahay ee shaqeeya oo keliya. cali cabdulaahi cusuble, madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle, ayaa sheegay magaca hirshabeelle inuu yahay magac aanan markaasi dadku intooda badan ku qanacsanayn. cusubla ayaa sheegay in la bedeli doono magaca, waxaana tusaalooyin u soo qaatay maamul goboleedyada dalka ka jira magacyadooda sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. cali cabdulaahi cusubli ayaa sheegay haddii gabar shalay Isniina loo bixiyey in maanta loo bixin kara Laylo, shacabka reer Hiiraan haddii ay doonayaan in laga taga magaca hirshabeellena laga tagi doono. waxa uu sheegay in baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle la horkeeni doono magac cusub oo ay dowladani yeelan doonto. waa kan cali cabdulaahi cusubli oo la hadlayay qaar ka mid a shacabka reer Hiiraan oo ka dalbaday in la bedelo magacan. waxaas marka waa magac, laakiin magac qurxoon waa hadda sida u ah gabar waxaad arkaysaa la dhihi jiray markeeda hore waxau ahaa Isniin, laakiin hadda la baxaysa Layla. markii taasoo kale hadaysa naga noqon waxaa deegaankeena waa dhulkeeda, balse stage waxaa jira magaciiba ka tagaysa maa labadan sida u dambeeyo dowlada hirshabeelle magacyadoodu yihiin oo nidaamkan nidaam dowlad ayadu la sameeyay tilmaamo, maadaama dadka goboladaha kasoo jeeda ayadu oo dadka caalamiga hoose u badan yihiin dowladda halka aysan damacno weyn aysan gobolo ku sameyni. laakiin haddana Puntland gobol la yidhaahdo oo gaara ma jiraan, intaa marka la isu geeyo magaca oo baybakool iyo shalay laha hoose saddexdii gobol magacyadu saas u jiraan waxaa loo bixiyay Koonfur Galbeed soo maa Jubbaland gobol gaar oo layidhaahdo ma jiraan jubba hoose geedo jubba dhexe sidaas la hadlay. magaca Jubbaland la yidhaahdo waxay diideen in ka tagaa weynida isu maa haddaad tidhaahdaan magacaan hal la bixiyay dhowr boqol kala duwan ma ka dhigan baarlamaanka hortageeda. laakiin waxaan rabaa talooyin badan aan imaan doono, waxaa imaan doono labadan gobol magacyadood in tan laafo magac cusub hayso sida Puntland, sida Koonfur Galbeed. taa ayada hadii la sameeyo kaba hor baarlamaanka hirshabeelle hadda magaca waa hirshabeelle, baarlamaanka hirshabeelle dalabka iyo talada kuwada waxtaa ku jirtaas oo xayawaanahan waa jiraan horta waa fadhigeena hadduu ilaahay yidhaahdo